dhacaya karbaash xalaal waaye ii share gareeya ii share gareeya please ii share gareeya ii share gareeya waxaan rabaa haddaan hurdo ka kacay saa dareemaysaan codkayga waxa waaye 10:19 subaxii noo tahay waxaan ugu talagalay xilligan aan u soo galay in ma aragtay Soomaaliya especially Muqdisho oo soo jeedo subax ay u tahay iyo Minneapolis ay u tahay fit ama 1 o'clock hadda soo qiyaasaya 2 o'clock waa gaarteen u malaynaya 2 habeenimo idin tahay oo idin ka soo gaaray intiina soo jeeda ugu filan inta kalena bari subax inay share gareeyaan waay muhiimadaydu waxay ahayd Minneapolis iyo Muqdisho inaan isku helo insha Allah ii share gareeya ii share gareeya waxaan waa igu yar yahay ma hadli karayaa أنا وحان ربا إن حمر لقى داوضو لايف كان منيابلسنا لقى داوضو يوروبنا لقى داوضو مركا إذا كعد صلي إيشار قرية إيشار قرية ما يموك ولي كيبا موجودي بي عيبين وسين وعيبين ليسين صان ما أهان شرينينا يشار قرية برنامجك سكوض شار قرية سكوض شار قرية حقا كهد لينا يا أخي حقك جنب الشم لها حقا كهد لينا شار قرية وهذا ظلمي قاعد لعبتينا ده تعيشين صح هذا نوم شار قرية برنامج كان إيش القراية؟ إيش القراية بليز؟ $10,000 كي ربع أنا 10,000 كيان ربع برنامج كسر قراية وانكي مضيق ذي واسكسي بالله لكن واسك بالله يا وحان رجينا يا توبيغان markaan u gudo galo inaad meel kasta gaarsiisaan insha Allah markaan ka baxana aad si share gareysaan intaan ku jirana aad share gareysaan ay ka codsanaya oo ummadda Ilaahay meel kasta joogto ay daawato reer Yurub iyo reer America iyo reer Muqdisho ay daawadaan saasaan rajeynaya ana hadda hurdo ka kacay wili xataa wallahi shaax macabin subaxii ii tahay 10:22 subaxii waaye waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ma aragtay murugadeeda leh xanuunkeeda leh waxaan horta marka ugu horeyso aan la qaybsanayaa murugada iyo xanuunka walaalahay reer Cabdi Dollar oo aan Minneapolis na daris ku nahay reer qaybtoodna Sweden ay degan yihiin family kita kale aan daris ku nahay Minneapolis reer Cabdi Dollar murugto idin la qaybsanayaa waxa idin ku dhacay aadan uga xumahay aniga shalay toole Nairobi shalay ciid u ahayd Soomaaliya shalay toole aniga Snapchat-kayga iyo Facebook-kayga iyo media-hayga ciid wanaagsan oo ku qoraay may aragteen anigu shalay ma ciidin sababtoo ah waxaan u ciidaynin oo aan u ciidin waa baxay oo qadaan aado waa soo noqday laakiin ma ciidin mana idin la share garaynin ciid wanaagsan idin ma dhihin sababtoo ah waqti aan farxo ma ii gelin mana ii ahayn xilli aan farxo dad walaalahay ah ana aad u jecelahay daris aan ku nahay Minneapolis ayaa dhibaato gaartay Facebook-kayga waa ku soo qoray wiilka sawiradiisa waa soo dhigay waan ka hadlay qoraal ahaan laakiin waxaan ii sheeg ku mashquulsanayn ii sheeg lasti maanta waa arbacadii la soo dhaafay wiilkaas xamar lagu qashay arbacadii la soo dhaafay wiilkaas dhibaatadu ay gaartay
ilaa arbacadii la soo dhaafay ilaa iyo shalay toole inta aanan qoraalka soo qorin waxaan isku talaagaraynay inaanan media soo gelin oo wax allaala wixii aan xog hoos u raadi karno ama aan hoos u xallin karno inaan hoos u xallino ama aan wixii aan xog ah ama caawimaada aan hoos u raadi karno aan hoos u raadino arrintu waxay ka maarmi weysay in media aan soo galno way ka maarmi weysay in arrinta media la dhigo oo cid allaale cidda ay qusayso loo sheego way ka maarmi weysay waxa dhacday Shaafici Cabdi Dollar oo wiil yariiso baby ah from Sweden ah inuu asaga iyo hooyadii ay ka tagaan Sweden waxay tageen magaalada Muqdisho wiil yar oo Soomaaliyeed oo from Sweden oo qurba joog ah horta qurba joog waa la idin soo galay waxa la yiri geeridii galbeed laga sheegay gundahaaga laga dayaa geeda balaayada la yiraahdo markay adiga ka maqan tahay waxay ku maqan tahay walaalka maqal ma jiraa warmay maqashaan ma maqlaysaan way maqashaan ma maqashaan maqal ma jiraa ha soo qorano ha ii soo qora hadaad maqlaysaan way codkayga hadaad maqlaysaan ha ii soo qora Firdawsa thank you thank you so much waxaan idin sheegaa waxa la yiri geeridii galbeed laga sheego gundahaaga laga dayaa balaayo intay adiga ka maqan tahay horta hore waxay ku maqan tahay cid kale wixii balaayo oo dhan ilaahay naga hayo qadarta ku dhacday Raac Cabdi Dollar waxaan leeyahay ilaahay dartiis ugu sabra wax walba oo dhacay sabra la idin ka rabaa ilaahay qalbiga idin qaboojiyo laakiin dulmiga leedu ku sameeyay ma aha mid aan ka aamusi karno waxa dhacdo walaalayaal Shaafici arbacadii la soo dhaafay inta may ku taalaa waaye marka wiilka dhibaatada loo geysto oo la qasho lagu dilay xamar asaga iyo hooyadiisa Sweden ka tagay xamar ay tageen wiil yar oo qurba jooga oo wadankiisa aaday hadduu rabo xeeb oo ku dabaasho hadduu rabo meel uu ku raaxaysto ku dalxiiso Bambaaso oo imaan kara wuxuu tagi karaa Tanzania uu tagi karaa Mareykanku uu tagi karaa meeshuu rabo tagi karaa oo safe u ah wiil yar oo qurba jooga oo wadankiisa xiise iyo hilo oo u qaba dartiisa hooyadiisa raacay xamar tagay asagoo liida jooga nin ciidan sheeganaya waliba nisa ciidanka la dhahay inuu ka tirsan yahay la sheegay ayaa wiilkaas asaga iyo ninka iyo niman kale oo isla socday waa askari yaa lagu leeyahay ninka oo wiilka afka la galay ciyaalkan qurba joogtaas u taqaanaan ba qurba joogta ciyaalka say wallahi si fiican u naqaanaa dadka dulmiya ma aha way murmeen markay murmeen uu iska kacay in Cabdi Dollar uu istaagay Shaafici uu iska dhaqaaqay inta loo soo istaagay lagu yiri waryaa see u dhaqaaqi kartaa see anagoo kula hadlaayo saa u dhaqaaqi kartaa waa iska taqaanin xamare waxay iska jecelihiin hadduu xataa uu dablayahay hadduu xataa uu taraafiga jidka taagan xamar oo yahay wuxuu jecel yahay talaya in loogu waco aniga xamar waa tagay day laf talaya in loogu waco wuxuu sameeyay cunug yaraa uu ka daba tagay wuxuu yiri maxaad ii ignore garaynaysaa waryaa anagoo kula hadlaayay saad u kacdo yiri markaas uu warneeyo isma naqaano ismana fahmayna iga dhamow marka hore xabado iska soo jaray gacantu uga dhuftay kabacdina waa laga qabtay midida baynaada la dhaho oo ciidamadu ay xirtaan midida baynaada la dhaho oo inta qaatay halkaas uga bilaabo ilaa gumaarka ku geeyay beerku si dhexmarsiiyay kaliyihiisi ma aragtay dhaawaca gaaray meel kasta caloosha waa aragtay si u talan yahay Shaafici Cabdi Dollar wiilkii meesha ma aragtay dhibaatada ka dhacday ninka dhibaatadaas geysanay si abay telefoonka qoraalka aan ku soo dirsaday kiina si aan u akhriyo ninka dhibaatada geystay magaciisa iyo informationkiisa waan raadinay ruuxaanti waa dadaalnay iyo macal taliyihiisa iyo cidda xukunta waan raadinay ninka dhibaatada geystay waxa la yiraahdaa ninka waxa la dhahaa Umarey Awkaate waxa uu joogaa iridda aeroboortka Marina Gate la dhaho Marina Gate la dhaho joogaa waxa la dhahaa Umarey Awkaate waxa uu joogaa iridda aeroboortka Marina Gate la dhaho waxa uu ka tirsan yahay nabad sugidda waxa taliye u ah nin la dhaho Cabdiqani Jaale oo haysta iridaha aeroboortka oo dhan waa idinku soo celinaa informationadii aan helnay oo raadinay marka wiilka isbitaalka galuu koomaha galay ninkii meesha waa ka cararay askariga ahaa informationadii aan raadinay oo familigu ay raadiyeen aan idin sheegayaa si fiican ii dhageysta ninka waxa la dhahaa wiilka qashay waxa la yiraahdaa Umarey Awkaate waxa uu joogaa oo ka shaqeeyaa iridda aeroboortka Marina Gate qaybta la dhaho waxa uu ka tirsan yahay nabad sugidda ciidamada nabad sugidda waxa taliye u ah Cabdiqani Jaale oo haysta iridaha aeroboortka oo dhan okay
markii shaafici markii la qashay oo kooma galay waa arbacadii la soo dhaafay oo isbitaalka hooyadiis ay meeshii ma aragtay cid la ciirsalo ku noqotay oo cunugeeda isbitaalka maamada ay la gashay dad ehela ayaa damceen inay raadiyaan ninkii iyo informationkiisi waa lagu mashquulay waa la raadiyay ninkii waxaa la soo ogaaday arbaco wiilka dilay khamiis binu iska shaqaysahay oo airport ka joogay okay nin baa taliya u ahaa marka xamar saa ogtiin hebelow cabdiqani jaalle oo ninka taliyihiisa ahaan raadinay waa lagu mashquulay waa la raadiyay arrinta waa la wargeliyay waa loo sheegay waqtiyaa la geliyey wuxuu dhahay warqado soo samaysta anugu xamar dadka ayagoo inta dadka la qaso oo dadka la dilo haddana qofkii dhibbanaha ahaa ee dacwada qabay in lagu dhaho inta soo mar xagga soo mar warqado soo samayso waxaan ku xirna keen dacwad soo furo adigu faamiliga waa dadaaleen intii tabartooda ahaa wixii marba warqad lagu xiro shalama daraada sheekadu soo gaartay ninkiina aan la xiraynin adigu arrinta aniga markii la soo gaarsiiyey qaylo dhaan ma aragtay aad u dheeraan diray xamar waxaan wacay cid allaale cidaan isdhihi karay connection waa laga helayaa inay ma aragtay ninka cabdiqani jaallo la dhahayo inay bal weydiiyaan sababta uu ninka u soo xiri la'yahay sababta cumarey loo soo xiri la'yahay in cabdiqani jaallo la weydiiyo meelo dheer baan u marnay dad aan isdhahaynay waa connection fiican ay haystaan oo wax galay ka yihiin xamar oo mi aragtay dawladda waxbay ku jiraan waa raadinay adigu dadkii marba mid saan u helaynay arrinta markaan u sheegnay qof kasta uu naxaaysan qalad waaye in mar hore la soo xiray cabdiqani jaallo waa raadiyayna hadday ka dhace sidii loogu hayay arrintu waxay ku soo biyashatay yesterday oo shalay ciid noo ahayd Nairobi ma ahay maalintii habeenkii ka horreeyay in hadalkii ugu dambeeyay ee nala siiyo uu noqday wuxuu yiri cabdiqani jaalle ciidaa la soo galay maantana waa soomanahay horta ninku ha ciido qaatilkii shaafici cabdi dollar qasay ha ciido Soomaaliyeed halkaasay horta xamar waxay maree qaatil wax dilay in lagu yiraahdo ninkii taliyaha ahaa uu ku yiraahdo ha ciido waa soomanahay ciidna waa ku jirnaa ha ciido qaatilkii la rabaa in la ciidsiiyaa nin wax dilay aan la ciidsiyaa sawirada Facebook ayga ka aragteena shaafici cabdi dollar saa aragteena loo qasay ya waa dhibane waa wiil yar oo wadankiisa soo booqday oo gardarro lagu qasay حتى وحيابا بدن افلغادا حتى نكاس ما عرفت ددكي دعوadaas loo gudbiyo ka soo yeertay cunuga balwad ma walahay iyo cunuga ma cabsanay iyo cunuga saan ma ahay iyo waxaan idin sheegayaa Soomaaliya xamar hawsaasa ka socoto xamar saasay ku dambeysay waxaan rabaa marka halkaan inaan baaq uga diro kolley waa badbedelaan oo waxbay badbedelaan dawlad isku saagta xamar ka jirtay waxbay badbedeshay ninka koofi la dhaho oo wixii airport iyo immigration ku saabsan ninkii haystay ee koofi ahay anigu aan ku ogaa war mudane koofi ma lagu bedelay ma waa joogtaa ninka koofi la yiraahdo isheeg madaxda oo ma lagu bedelo nin hadaan lagu bedelin oo joogto arrintan adigay kugu soo biyasbatay way ku qusaysaa lambaroon adiga ayaa ah koofi iyo anybody oo quseeyo airportka iyo immigrationka xukumaha si aftax shaaweeyo kale hatta xalay toole hadal aniga aanan hubin ayaa ma aragtay lii sheegay laakiin waa soo hubsanaya publicna waa ka sheegaya cabdiqani jaallo ninka la dhahayo inuu cabdi fitaax shaawey dadka uu shaqaalaysiiyay oo uu ma aragtay keenay inuu ku jiro ayaa xalay xog ah laysiinayay ma huba laakiin taa ka weydiiyaa aftax shaaweey hadaa cabdiqani jaallo taqaano cabdiqani jaallo hadaa taqaano wuxuu xukumaa cumarey oo ah qaatilka toogtay shaafici cabdi dollar saa aragta u galay marka haday koofi tahay iyo haday aftax shaawey tahay haday anybody oo madax sheeganayo oo ka ah immigrationka iyo airportka qusayso waxaan idinka codsanaynaa arrintan inaad meermeerisaan oo ciid nagu mashquulisaan oo leeska ilaawo ma dhacayso cunuga yar wada sharci ka jiru ka yimid Sweden oo ka imaaday ilaahay ha u boogadhayo ilaahay ha caafiyo laakiin waxaan idin sheegaa isxaan noomada sameynina waxaan kaloo idin sheegaa qurba joogtay waxaa la yiri dhibaatada maanta hadii dhibaatada qof kale walaalkaaga ku dhacday aad aragto ku tasho inay kugu dhici karto adigana maanta waxa xamar lagu qalanayo waa caruurta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah marka qof kasta oo hooyo kasta iyo aabba kasta oo cunugaaga markaad xamar geyso waxa shaafici ku dhacay waa sugaysaa hadda sheer garay wayso hadda ka dhiidhi wayso hadda ka hadli wayso waa ifaanteena umalaynaya marka koofi iyo aftax shaawey iyo cid walba ee immigration iyo airportka ay arintoodu ay ma aragtay calashan madax ka ah oo meesha wax ka ah cabdiqani jaalle oo xukuma cumarey oo wiilka saa u qashay wuu diiday inuu soo xiro cumarey muhiimadda cabdiqani jaalle laga rabo waxay ahayd inuu soo xiro cumarey
very simple inuu soo xiro laakiin in la yiraahdo ha ciido qaatilkii ha ciido in la dhaho waa ayaan darrada hadda na haysata waa inaan Soomaaliya rajo badan oo aysan ka soo socon waa in ma aragtay maalin Ilaahay keena maalinta ka dambaysa aad ka niyad jabeyso xamar sometimes waxa isleedahay war Ilaahow ma ehelkaaga iyo aabaha iyo walaalaha hadda ganaadaan Ilaahow ma xamar oo dhan dhulka ma igasho على سوي كوك اللي في سامرك عرفت عدالة ضرنا كتشرتو حمر ضمبا يعني دب لو أركنه إله ربي وما نقول كل جويسد ويكوك اللي في سوين كوكارسين يسا مركو إحنا إدين شيء جاية غير مقدسو أنت عدالة ضرنا في سنة يسان أو نلشي إنه أي ساعة هرتو هالسجنينا إن عاد نراد هالشام إن الراح يستان إن عاد ما عرفت حمر يسبدسو هالسجنينا هنا أفر لنا هيركاس مريسا وحن لا يهي عد الله العد أرتان يقصيسو أنا كسر هذا فيديو جايان وين شير جريسان وأنا عد والباقي قصيص كوفي وكلا عدا عن مجلس ساقي شاوي كل وين يجرتو وحنا إذين قرينا ملها أرتواتاسها إنت اسكت يكرنا إن الميديا عن كورجنو أو أرتا عن هاس أورادينا وأوراديني إنت كران كي أنا فاميلي ولد ذا العد والبنك كونكشن كهاي وعي إلا هتوحك صور ناس عدانا يمله رسل تجي وحنا نقضي يتوابتي قاتلك هعيدو عمري هعيدو وصار معهن وإنه عيد صمعهن قفل كاي تمدي وقبل لابي حبتكم باللابي مركي لا قبطنا تمدي يا وكوما كجرو ويلكي فاميلي جاس او ما عرفت ماسس اي wax ugu micina family ay waayeen oo la iska daba wareejiyo oo warqad lagu xujay oo waxaan loo joogin lagu xujay markii dibna jawaabtoodu noqotay ha ciido Soomahan waaye waa isu joognaa reer Muqdisho fiidiyowgan share gareeya waa idin salaama inta samaha jecel kor Allah ka dhigo raacadi dollarna waxa idin gaar waa ka xumahay aad uga xumahay shaafici waa walaalkayo kale aad murugta idin la qaybsanaya salaytoola aniga ma ciidin meelaan ciid ku soo qorayna malaha waxa arkay dad badan oo baraha bulshada kamid oo qaarkood aan wargeliyay guddi doorasho iyo waxay soo qorqorayeen ay ka hadlaayeen qaarkood inay ma aragto waxyaabo aan necessary ahayn inay ka hadlaayeen marka maybe anigu dad badan ku tastaajiro oo anaga haday arrintan ka hadlaan ila karkarin kara oo meel fiican gaarsiin kara laakiin ciidna way soo gashay dadkina qaarkood waa family waqtigi waa kala duwan yahay Europe oo kala aad u kala duwanahay cid kasta oo public figure oo aan ma aragtay gaarna ula hadlay habeen hore oo aan sugayn arrinta ka soo hadashay cid kasta oo wax gal waxaan rabaa in arrintan ay ka hadlaan ay sii gudbiyaan murugadan aan la wada qaybsano kulligeen insha Allah raacadi dollar waa idin salaamaya ii share gareeya arrintaas waxaan filayaa insha Allah inuu baaqeeno uu gaaro dawladdan isku sheegtuna ay wax ka qabato saas aan rajaynayna waa idin salaamaya in badan sharta igu qabta